Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkan gaarka ah oo aynu ku eegayno muranka u dhaxeeya labada dal dawladda Soomaaliya iyo Kenya kaas oo ku saabsan lahaanshiyaha badda hadaba dawladda Kenya waxa ay sameeyneysay dhawaanahan cadaadis aad u fara badan oo ay ku doonayso in dawladda Soomaaliya ay kala soo laabato dacwada ay geysay maxkamadda cadaaladda adduunka si hoosana ay labada dawladood wax u dhameystaan arrimahaas si aan wax badan uga ogaano ayaan waxaanu la kulanay mid ka mid a barayaasha jaamacadda gobolkan Ohio oo ah bara Soomaaliyeed Professor Jibriil Maxamed waxa uu ka mid yahay barayaasha jaamacadda OUCU islamarkaana waa falanqeeye arrimaha siyaasadda ee gobolka gaar ahaana kuwa geeska Afrika Professor Jibriil ku soo dhowo barnaamijkan waad mahadsan tahay walaal waa dhowahay haddii aynu ku horeyno maxaa la oran karaa waa uu ka dhashay amaba dhaliyay muranka u dhexeeya labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya bismillaah bashiir horta marka hore waad mahadsan tahay adiga iyo baahdaadaba baahda saxaafadda murankan hadda taagan oo ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya wuxuu ku salaysan yahay arrimo ku saabsan xadbadeedka u dhexeeya labada dal oo runtii soo bilowday muddahatan laga joogo 12 sano sanadkii 2009kii xilligaas oo dawladdii ku meel gaarka ahayd oo madaxweynaha ka ahaa Sheikh Sharif ay saxiixday is-afgarad ka dhexeeya labada dal oo u ogolaanaya dal walba in uu gudbiyo xadkiisa badda waxa dhacay marka ilaa xilliga wixii ka dambeeyey waxaa arrintan dabada ka riixay dowlado iyo shirkado qaarkood leeyihiin dano dhaqaale qaarkood leeyihiin dano ay ku carqaladeynayaan soo kabashada dowladda Soomaaliya qaarkood ay doonayaan inay khayraad meelahaas ay ku ogyihiin soo saartaan arrintaas marka waxay soo martay maraaxil kala duwan heshiiskaas baarlamaankii baa diiday kadib waxaa dhacay in dowladdii Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ay gudbisay cadadka ama xuduudda badda ee Soomaaliya oo ay UN u gudbisay taas lafteeda waxa ka dhashay in haddii dawladda kale oo dariska kula ahi ay iyaduna gudbiso xadbadeed kaaga ku labanlaabmayo oo dul fuulaya in loo baahan yahay in la xaliyo arrintaas qaababka lagu xalin karana waxaa ka mid a labada dawladood inay wada hadal galaan waxaa ka mid a in maxkamad la aado waxaa ka mid a in UN-ta waaxdeeda badda ay xaliso marka dowladda Kenya waxay sheegatay bad Soomaaliya ay leedahay waxay dalbatay in maabka ama khariidada loo jiheeyo dhanka bariga oo runtii dhanka Soomaaliya loo jiheeyo halka Soomaaliya ay raacsanayd sidii caadiga ahayd oo dhulka xadka ah in toos loo sii wada ahayd waxa dhacay marka dowladda Soomaaliya sanadkii 2014kii ayay maxkamadda cadaaladda caalamiga ah waxay u gudbisay dacwad ay ku codsanayseen maxkamaddaasi ay go'aan kaba dambeysa ka gaarto xadka u dhexeeya labada dal sidaasna lagu xaliyo arrinta sida aad sheegtay go'aanka ama xukunka wasi waxaa la jiraa maxkamadda ICJ maxaa laga filan karaa maxkamadda ee ku aadan go'aanka dhawaan la filayay inay kasoo saarto arrinkan runtii dhowr waji ayay soo martay arrinta dacwadu wajiga koowaad wuxuu ahaa in horta maxkamaddu ay qaban karto dacwadan ayaa waxaa ka ashtakootay dowladda Kenya waxay ku doodi Kenya iyo qareenadeedii in aysan baxaq u lahayn maxkamaddani inay keeska qaado maxkamaddu go'aan bay soo saartay sanadkii 2016kii go'aankaas waxaa ku cadaatay oo maxkamaddu cadeysay in ay maxkamaddu xaq u leedahay in ay qaado gartaas oo ay xadkaas cabirto waxaa laga dalbaday markii labadii dowladood inay soo gudbiyaan waxaa la wixii cadeymaha oo ay hayeen cadeymihii waa la soo gudbiyey doodii waa la galay waxaa dhacay doorashooyinkii Soomaaliya oo 2017kii labada dowladoodba waxay dalbadeen in xoogaa waqti la siiyo oo muddo la rabay in wax lagu soo gudbiyo dib loogu dhigo ilaa hadda dib u dhigaas bay joogtaa waxaa la rajaynayaa sanadkan dabayaaqadiisa in la isku soo noqdo oo qaybtii u dambeysay oo maxkamadda oo go'aan gaarista ahayd iyo wax lamida la isugu yimaado marka rajada la qabo waxay tahay dabcan marka la eego maxkamaddu go'aanada ay gaari jirtay in Soomaaliya ay haysato wadadii saxda ahayd oo xadka sida Soomaaliya ay doonayso inuu ku beegmo ay maxkamaddu xukumin doonto ayaa la rajaynayaa si wanaagsan bay Soomaalidu u doodeen dowladda Kenya marka cabsi caynka iyadoo qabta oo runtii iyada lafteeda dal iska dhib badan oo musuq iyo wax badan hareeyaan weeyaan waxaa maalmo dhaweyd oo dhan ay Kenyatigu iyo saxaafadoodu sheegayeen in lacagtii loogu talagalay in baddaas ay dacwadeeda ku galaan ay musuqmaasuqeen marka waxaa marka ay ka baqayaan in arrintii laga xukmiyo
waxay hadda u diyaar garoobayaan oo shacabkooda ay u diyaarinayaan oo dawladooda ay dagaal ugu jirtaa in la helo in maxkamaddi laga soo noqdo oo dawladdii Soomaaliyeed ee madaxdeeda lagu qasbo in inta gacanta la maroojiyo oo danahooda shakhsiga la weeraro oo la kala beela beeleeyo la soo celiyo kayskii hadii la soo celin waayo waxay u diyaar garoobayaan inay xoog iyo quwad iyo wax la mid ah ay xataa adeegsadaan oo waxyaabo runtii u sahlaya arintaas nawaab ay jiraan oo waxa kamid ah ciidamadoodii dalka Soomaaliya joogan waxa kamid ah Soomaaliya lafteeda in iska taagdaran tahay marka rajada maxkamaddu way wanaagsan tahay laakiin hadana awooda Soomaaliya meeshii taalo iyo marka la eego Kenya dagaalka ay ku jirto xoogaa waxaad moodaa inaysan ku soo gabagaboobi doonin oo maxkamadda go'aankeeda sida aad ka dhawaajisay ciidamada Kenya waxay kamid yihiin ciidamada nabadgelyada Soomaaliya u jooga dhawaanahana waxa muuqatay cadaadis aan ka bashalahayn oo dawladda Kenya ay ku hayso dawladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba cadaadiskaas marka la eego muxuu noqon karaa waxa ka dhalan kara runtii horta sida ay Kenya u dhaqmayso ma aha si dal gob ah u dhaqmo waxyaabaha shakhsiyaadka la beegsanayo ama lagu andacoonayo in beelo dhan ay danahooda iyo maaragtay la weeraro iyo in dadkii Soomaaliyeed la kala beela beelayo ama la kala qoqobo waa arrin foolxumo ah oo Soomaalidana foolxumo ku ah runtii Kenya lafteedana aan dowladnimo ahayn laakiin waxaan rabaa inaan xasuusnaano dowladda Kenya cadaadiska iyo gacan maroojinta iyo dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed iyo kala beela beelayntooda waa arrin hadda ka hor u hirgelisay in ay gobolka loo yaqaano NFD oo ka koobnaa 5 degmooyinka Mandheera, Wajeer, Siyeelo, Garissa iyo Marsabit gobolkaas iyo Mooyale in gobolkaas ay la wareegaan Kenya waxa u soo ragelisay inay cadaadis sameeyeen inay dadkii laayeen dabcan gobolkaas waxa dadka Soomaaliyeed ay u codeeyeen xilliga Ingiriiska in ay ka go'aan Kenya oo ay ku biiraan Soomaaliya oo gumeysigii Ingiriiska ay ka hoos baxaan Soomaaliya markaa xorbay ahayd Kenya xorma ahayn dawladda Ingiriiska ayaa aftidii dadkaas inta afduubtay waxay go'aansatay inay Kenya xurriyad siiso ayna qayb ka ahaato dhulkaano kala barkeen dhulkeeda ah Kenya markaa waxay ku jawaabtay inay markii ay xurriyad qaadatayba ay gobolkaas xaalad degdeg ah ku soo rogto inay xoolahi dadka ka layso inay dadkii layso inay military ku soo daadiso meel walba inay aqaladi gubto inay hantidi baabiiso arintaas waxay u soo ragelisay markii inay damiso dagaalkii colaadii dadka Soomaaliyeed ay ku doonayeen runtii inay xurriyadooda ka helaan Kenya sidii oo kale Kenya hadda waxay is leedahay waxa ku soo rageli kartaa dad dadkan cadaadis oo dhibaateeso in waxa aad rabto aad hesho waxa kale oo jirtay oo ayadana raacsanayd dawladda Kenya waxay gashay dalka Soomaaliya iyadoo aan fasax ka haysan dawladda Soomaaliya oo madaxweynaha xilligaas jooga Sheikh Sharif uu leeyahay fasax maynaansiin amar maynaansiin sanadkii 2019kii ay arintii ayada ahayd ujeeddada ay kala hayeen waxay sheegeen inay rabaan inay Soomaaliya ka sameystaan sarsar ama meel ay ayagu maamulaan oo ay ka difaacaan danahooda iyo xuduudooda iyo amnigooda arintii ayada ahayd bay ila hadda ku joogan wax ka dabaqtamay iyo wax dawlad Soomaaliyeed oo runtii wax badan ka geysteen ma jiraan marka arrimahaas marka la eego Kenyaanku waxay iska dhaadhicinayaan Soomaaliya way tabar yar tahay way kala qoqoban tahay way kala qaybsan tahay hadii la cadaadiyo oo la yiraahdo qoladan hal daayo qoladan hal dhibaateeyo ama ay kala qaybsamaan ama ay kala daataan ama ay idin soo ragashaa waxa aad doonaysaan yahankiina laakiin waxaan oran lahaa dadka Soomaaliyeed ma yaqaanaan Kenyaatigu Soomaalidu waxba kuma leh xoog iyo qasab iyo cadaadis iyo caburin iyo jujuub waxa isku dayay inay caburiyaan oo jujuubaan Ingiriis waxa isku dayay Talyaani waxa isku dayay ka hor xilliga Axmed Guray Boortaqiis waxa isku dayay Xabashi wax qol walba isku dayday weli lama hayo taariikhda adduunka meel Soomaali inta la jujuubay oo la qasbay ay qasab wax ku liqday lama hayo waa dhacaysa hadii la kala biqbiqo oo Soomaalidu kala daadsan tahay oo qaarkeed xagga ka soo jeedo oo weliba dadkii madaxda ahaa ay dadka khiyaanaan arintaas oo kale way dhacaysaa in Soomaalidu ay ama dhulkeedii gacanta ka buuxo ama wax la mid ah laakiin intay isku duuban tahay oo ay dareensan tahay in hantidoodii iyo aayahi ubadkooda lagu yahay duulaan dadka Soomaaliyeed in laga lib helo wax dhacaya ma waxaan u soo laaban doonaa ra'yiga ama fikradda beesha caalamku ay ka qabto ama u aragto dhaqamada Kenya hase ahaatee dawladda Soomaaliya ilaa iyo haatan ma jiro war cad oo ku saabsan cadaadiska iyo ficilada ugu dambeeyay ee Kenya ay sameynayso maxaa la oran karaa uu ku hoos jiraa ama dawladda Soomaaliya ay ilaa iyo haatan ugu aamusan tahay arrinkan runtii horta arintan khilaafkan hadda taagan oo ku saleysan lahaanshaha xadbadeedkaas dawladda Soomaaliya gaar ahaan dawladdii hore oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud
waxay bilowday keeskan dacwada ah oo ay badda ku geysay maxkamadda caalamiga ah. Arintaas waa arin dawladda Soomaaliyeed ay sameysay oo danna u ah dadka Soomaaliyeed, maadaama ay shuruucdii wixii beddeshay dawladdii inay maxkamaddii tiigsato oo halkaas wixii la geeyo arin sax ah oo loo baahnaabay ahayd. Dawladda hadda joogta dabcan wax siyaasad ahaan aad u adag bay ahaan lahayd inay tiraahdo waa kasoo noqonay maxkamadda madaxweyne ka horreeyay geeyey maxkamadda caalamiga. Haddana way ku adkaysatay ayada lafteedu in ay maxkamaddii sii taalo keeskaas uusan maxkamadda kasoo laaban. Dabcan waxaan ogsoonahay in la cadaadiyey dowladdan joogta oo lagu cadaadiyey inay keeskaas soo celiyaan oo dowladda waaweyn iyo dowladda darisa iyo dad fara badan ay cadaadis ku saareen. Haddana waxay ku adkaysatay in maxkamaddaas laga warsugo go'aankeedan uu kama dambeysaya. Marka dowladdu waxyaaba ay samaysay way jiraan ilaa iyo hadda, laakiin haddana runtii waxaan oran karnaa xilli Soomaaliya ay sida hadda ay tahay ka tabar yarayd ama sida ay hadda tahay oo dadkeedu u diyaarsan yahay ay ka diyaarsanaan yarayd oo lixdameeyadii ah ayaa Soomaaliya iyo Kenya waxay isku qabsadeen dhulkaas NFD. 3-6 Soomaaliya Kenya ismahaynin oo Kenya waxa la dhaho maba jirin markaa, oo dowladda Ingiriiska iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxay isku hayaan dhulka. Markii Ingiriisku go'aansaday inuu dhulkan Kenya u aqoonsado, dowladda Soomaaliya waxay xiriirka u jirtay dowladda Ingiriiska. Hadda waxaa dhacaysa in dowladda Kenya ay tallaabooyin qaadaysa aad u fara badan, xandadaad ah, safiirkii eriyeyso, af lagaado aad u fara badan isticmaalayso, cadaadis dhaqaale ay rabto inay dadkii Soomaaliyeed saarto. Tusaale ahaan, waxaa jira qaraar ay dowladda Kenya geysay qaramada midoobay oo ay ku talagalaysay in cunaqabateyn baahsan la saaro dhammaan shirkadaha Soomaalida, gaar ahaan kuwa isgaarsiinta iyo kuwa xawaaladda. Ujeeddaduna waa in inta isgaarsiinta Soomaalidu dunto, shirkadihii Kenya ay Soomaaliya ka howlgalaan iyo wax lamida, waa in xawaaladihii dumaan oo lacagtii Kenya iyo dhaqaalihii Kenya xagga ku baaho. Dowladdu waxyaabay samaysay waxaa kamid, way ka hortagtay heshiis qaraarkaas, wayna diiday inay taageerto. Haddii qaraarkaasi meel mari lahaa iyo inta meel mari lahaa, runtii waxay ku ahaan lahayd arintaasi cadaadis aad u fara badan dadka Soomaaliyeed, qofka miskiinka ah oo qofka dibadda jooga shilinka u diro, ilaa iyo qofka taleefanka ku hadlo miyiga jooga oo lacag laga soo tuuray yiraahda. Intaasoo dhan baa waxaa la saari lahaa cunaqabateyn, ayagoo lagu tilmaamayay inay argagixisan yihiin. Marka waxyaabo dowladdu samaysay way jiraan, waxyaabo ay u baahan tahay inay samayso oo kale oo badan oo runtii inay qorshe ka leedahay ay u baahan tahayna way jiraan oo aysan ku dhaqaaqin. Dabcan waxaan rajaynayaa marka sida hadda ay wax u socdaan in dowladdu ay muujinayso nugeyl fara badan iyo jilaac fara badan oo runtii shacabka Soomaaliyeed aysan ahayn sida ay wax u arkaan, oo shacabku waxay jeclaan lahaayeen in dowladoodu u istaagto danahooda, u istaagto rabitaankooda, aysan kala weeweecanin waxa runta ah. Tusaale haddaan ku siiyo, shir ka dhacay London baa waxaa lasoo bandhigay khariidad Soomaaliya xuduuddeeda tilmaamaysa. Dowladda Kenya waxyaabahay dalbanaysa waxaa ka mid ah, waxay leedahay shirkadda soo bandhigtay inay khaldanayd Soomaaliya ha sheegto, waxaa ku in karta khariidadaas. War khariidada annagaa leh waa xuduuddayadii, waa baddeennii Kenya, iyadoon cidna fasax ka haysan oo aanba Soomaaliya dowlad macna leh ahayn, iyo waxay bilowday inay shirkada ka iibiso baddii Soomaaliya ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Kashishe ayay cabiratay oo ay qaybisay oo ay shirkada ka iibisay. Maxkamaddaana joojisay qodaalkii hawlihii meesha laga bilaabi lahaa. Marka waxaa loo baahan yahay kolley dowladdu inay dhiifoonaato, shacabkeedana la wadaagto hadba waxa ay qaadayso tallaabo ah, hadba sida ay u difaacayso qaranimada. Mas-uuliyad baa ka saaran dowladda iyo madaxda la doortay inay runtii difaacaan gobolnimada iyo madax iyo qaranimada iyo jiritaanka iyo midnimada dalka Soomaaliyeed. Waa waxyaabaha ayaan darada waxaa ka mid ah in tusaale ahaan ciidamadii Kenya oo dalka usoo galay inay dhul dhan haystaan, inay joogaan oo ay ayagii meesha maamulayaan oo ay danihii Kenya fulinayaan oo hantidii shacabka burburinayaan oo anteenooyinkii isgaarsiintii jijibinayaan oo xoolihii laynayaan oo haweenkii kufsanayaan, dhibaatooyin fara badan ay ku hayaan dadkii deegaanka, oo haddana weli ay Kenya ayadii duulaan soo tahay oo ay leedahay shacabkii baan laynaynaa, derbiyay naga dumiyeen, derbi sharci darro ah oo xuduuddii asalka aydan ku salaysnayn bay Kenya dhisaysaa si kii badda ay ugu beegto meesha iyadu ay doonayso. Marka arinta la xiriirta xuduudaha dhinaca biriga, dowladda Kenya ay waday inay derbi dheer oo ay isaga sida ayadu sheegtay isaga kontrolaysa dhibaatooyinka ay u geysanayaan dadka xajirka iyo waxa, oo soo laaban doona arinkaas. Hase ahaatee, maamulada ka jira Soomaaliya iyo dowladda dhexeba iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ma la heli karaa ayay kula tahay jawaab midaysan oo la xiriirta arrinka muranbadeedka ee kala dhexeeya Kenya?
runtii horta marka la eego sida aan hadda nahay haday waxaan ka shanqariyay 36kii markii Ingiriisku aqoonsaday NFD qayb Kenya kamid ah dawladda Soomaaliyeed oo dastuurkeedu ay ku qornaa in shantii Soomaaliyeed ay raadiso saddexdi magnayd waxay xiriirka u jirtay dawladda Ingiriiska oo gumaysatay weynahayd oo caalamka aad iyo aad looga qadarin jiray xilliga asaga ah oo cid sameyn kartay inay xiriir u jirto iska daayay cid ku afcelin kartay aanay jirin taana waxa lagu gaaray midnimadii ummada Soomaaliyeed dawlad urdana oo 2 sano jirtay ayuu dhan 36kii 3 sano jirtay oo runtii aan awood badan iyo dhaqaale badan iyo xub badan hayn laakiin midnimay haysay haatan runtii nasiib darada jirta waxa weeye in dalkii ay ka jiraan maamulo asalkoodi marka dib ugu noqoto Nairobi baan ku sugnaa markii la dhisay dawladdan federaalka 2003-2004 waxa lagu askumay oo igad iyo Ethiopia iyo Kenya oo isla socda ay ku askumeen magaalada Nairobi iyo Embagati nidaamka federaalka ah iyo in Soomaaliya federaal qaadato halkaas aba lagu soo hindisay sideedaba federaal hadana beel ku saleysan oo 4.5 iyo qabaail iyo wax daran ku saleysan waxaan maraynaa marka maamuladii iyo dowlad goboleedii Soomaaliya ka jiray inay yiraahdaan dowladdi Soomaaliya xiriirka u jarnay inay difaacaan dhaqanka Kenya iyo ciidamada Kenya inay runtii ayaan daro waxyaabaha waxa kamid ah in ay dawladdi iyo madaxdeeda ku eedeeyaan in ay ku adkaysteen xuquuqda ay Soomaalidu lahayd waa arrimo aad nasiib darro ah oo loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed waan fahamsanahay in shacabka Soomaaliyeed aanay raali ka ahayn in saa loo dhaqmo in waxyaabaha masiiriga ah oo dalkeena waxaad arkaysay shacab hargeysa laga wareysanayo oo leh hadii Kenya ay ku soo xad gudubto badda Soomaaliyeed inaga iskala bada qofka Soomaaliga ahi wuxuu aaminsan yahay ama ha ahaato badda Kenya lagu haysto ama ha ahaato badda Djibouti Eritrea ka haysta Dumeera inta u dhaxeysa cidii faragashada bad iyo bari dhul Soomaaliyeed iyo qof Soomaaliyeed qofka Soomaaliyeed waa qof Soomaaliyeed dhulkiisuna waa dhul Soomaaliyeed cidii faragashada Soomaalidu meel bay uga soo wada jeedaa shacabku isku sibo u arkaa inuu cadu qofkaasi yahay waa nasiib darro marka in dad madax sheeganaya oo gobolan xukunaale ay sa yeelan waa ayan daro iyo qaanul wadaninimo dad siyaasiyiin sheeganaya inay inta Kenya soo magan galaan ay la qorsheeyaan dawladooda sidii loo mucaaradi lahaa warbixinaha soo baxay waxay sheegayaan inay la shireen dawladda Kenya dadka socda mucaaradka dadka socda maaragtay dadka aan dawladda ku faraxsanayn maamulada qaar kood inay halkan u soo yaacayaan waxa laakiin ay u baahan yihiin inay fahmaan dawladdan Kenya ay moodayaan dawlad weyn oo wax dumin karta ama wax lahayn karta runtii ayada lafteeda aan wax badan caga badan ku taagneen waad ogsoon tahay sanadii barka hor laba madaxweyne mar yeelatay Kenya ayada lafteeda hadda hadii doorasho kale la gaaro Kenya inay isasi haysan doonto lama oga cadaalad darrada iyo dhibaatooyinka ka jirta waa mid aad u baahsan 4 qabiilo ayaa Kenya degan 4 qabiilo markaan leeyahay ma aha qabaailka Soomaalidu kala ma aha Soomaalidu waa hal qabiilo kamid 4 ama meeshii doonana ka yimaadeen isku af maaha, isku diin maaha, isku dhaqan maaha, isku dad maaha. Intaas waxaa haystay gumaystay markii laga soo tagay hal iyo laba qabiila oo gumaystay kor saaray ayaa dusha ka saarnaa. Dadka Kenya qaar baa rabay inay ka go'aan Kenya oo sida tusaale ahaan xeebto kale iyo Mombasa waxay doonayaan inay ka go'aan oo Kenya dal ka madax banaan noqdaan. Dastuurka Kenyana asalkii hore uu ogolaanayay heshiisyada Ingiriiska la galeen baa jiray. Marka dal is haysta ma aha haddii dawladda Soomaaliya ay istaraatiijiyad leedahay haddii dadka Soomaaliyeed ay farsamo leeyihiin oo indhahoodu indheer garad yihiin runtii dawladahan anaga nagu haysta dhulkayaga oo bahdilaya dadkeena oo ka shaqeynaya burburkeena hadaanu baraarugsanahay oo indhahaanu furan yihiin ayagaan caga badan ku taagneen ayaga ahayd inay baqaan in dadku dhankooda rugmado ayayna ahayd haddii ay beedmana way noqon doontaa laakiin haatan khilaafka ka dhex jira maamulada iyo dawladda dhexe arrin aad u fiican maaha dhaqanka siyaasiyiintuna mid wanaagsan maaha oo ka turjumaya shacabka Soomaaliyeed iyo rabitaankiisa marka la eego siyaasadda guud ama beesha caalamka wax loogu yeero maxay kula tahay ra'yiga ay ka qabaan muranka labada dowladood u dhexeeya iyo gaar ahaanba dhaqamada dowladda Kenya ee ku saleysan cadaadinta dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda runtii horta beesha caalamku waa magac guud laakiin caalam isku dan ahi ma jiro dalba dan buu leeyahay danahaas kala duwan bay qaarba dhinac ka arkaan tusaale ahaan wadamada carabta oo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo ay ka mid yihiin oo waayahan dambe aysan dawladda Soomaaliya aad isugu wanaagsanayn waxay hadda muujinayaan inay dawladda Kenya la jiraan 2014-kii markii Soomaaliya ay dacwada geysay maxkamadda
dowladda imaaraadka bixinaysay lacagta dacwada ay Soomaaliya ku geeyneysay xagga marka ujeedadoodu qolyahaas carabta tusaale ahaan waa in gobolkan uu san degin waa in gobolkan aan khayraad laga helin waa in meeshan buuq iyo isxaysi uu san ka dhamaanin oo hadba wax la dumiyo hadba wax isaystaan la isku mashquulsanaado qolyahan waaweyn oo reer galbeedka ah in badan oo kamid danay leeyihiin shidaalkaas inay waardiyeystaan bay doonayaan inay soo saartaan bay doonayaan ciddii ay ka soo saaraan dhulkooda inta badan ma kala jecla laakiin oo Kenya iyo Soomaaliya mid diyaalatabo ila xaalayaan oo ila dhaqmayaan hadda laakiin waxyaabo nidaamka caalamiga ah ka soo horjeeda tusaale ahaan in qof iyo dad aqoon yahanna alaaf duubo ninkii ahaa saaxiibka Ibrahim Bursalid oo kale oo muddo aad u dheer ku noolaa dalkaas Kenya oo macalinka ahaa jaamacadda Nairobi oo aniga isagu aan isla dhiganay xataa jaamacadda waan ka xumahay in inta la iska afduubto lagu aadeeyo argagixis uu yahay wax cadeyn oo la keenay passport Djibouti uu watay wax la mid ah aanay jirin Ibrahim waa nin la yaqaan oo hay'adaha iyo shirkadaha iyo safaaradaha ku yaala Nairobi ka soo wada shaqeeyay jaamacaddaas wax ka dhigay diblomaasiyiinta Kenya hadda oo wax walaaqayeen badan oo kamid wax soo baray oo soo tacliimiyay ma ahayn qof noocaas oo kale oo loo yaqaano in la baxdilo oo la xandido oo la dhibaateeyo laakiin Kenya waxay isku dayaysaa inay cashar u dhigto qof walba oo aqoon leh oo Soomaalinimo leh oo hanti leh oo wax garanaya inay u muujiso in runtii ay cadaadin karto oo ay handadi karto dhaqankaas wuxuu ka mid yahay dhaqamadii hore ay u sameen jirtay oo intay bulshadan isu keento oo garoon isugu keento wajaar agteeda wagaal oo kale ku gubi jirtay waxay ka mid tahay xirxiritaanka ay xiri jirtay ayaan daro dadka ilaa hadda ku nool waqooyi bari Kenya waa gobolka ugu baahida badan ugu dib u dhacsan laakiin mar walba markaas dadka la gubayay 80-meeyadii ilaa hadda waxaa jiray shakhsiyaad Soomaali ah oo ama la soo doortay ama xil loo magacaabay oo dawladda Kenya u shaqeeya danaheeda ka shaqeeya dadkaasna dulmiye oo duudsiya xuquuqdooda marka wali wixii oo kalaan Kenya ka dhex maqleyna kuwa Soomaali ah oo kala qaad ah oo ayaguna sidoo kale sameeyayna waa aragnaa dabcan waxaad ogaataa halgan walba oo Soomaali gashayna way jireen dad noocaas oo kala ah marka SYL ay xuquuqda iyo xurriyadda Soomaaliyeed raadinaysay dad Soomaali ah ayu intii yimaada lahaa xurmo rabnaa inaan noqono markii Sayid Maxamed uu dagaalamayay qaar baa laha Ingiriis oo aadan ku rabnaa in la jir oo nagumeyso oo ku jecel marka waa iska dhaqankii laakiin runta iyo xaqiiqda iyo waxa Soomaalinimada ayaa guusha iyo libta ku dambeynaya waxaana loo baahan yahay in dabcan in dawladda Soomaaliyeed ay arinta ku adkaysato ayna u istaagto midnimada iyo gobnimada Soomaaliya difaaceeda professor Shibril waxaad ka mid tahay macallimiinta jaamacadda OCU ama gobolkan Ohio dabcan sidaan filaynana aqoonyahanno fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ku baahsan dunida dalal kala duwan ayay macallimiinka yihiin sidaad oo kale maamulada ayay ku jiraan maxkamadaha ayay xukumaan maxaad oran kartaa waa sidee doorka ay aqoonyahanka Soomaaliyeed ku leeyihiin arrinkan qadiyadda badda ee ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya runtii arrintan arrin aad masiir u ah weeyaan markaad eegto aqoonyahanka Kenya waxay qeexayaan oo ay jeheynayaan dareenka shacabka iyo dawladda Kenya labadaba tusaale ahaan waxaa jiray video dadka Soomaaliyeed ee aad isula dhexmareen oo nin siyaasadda falanqeeya oo madaxweynaha Kenya ay isxigaan uu soo duubay oo uu leeyahay Soomaaliya iyo Kenya badda ay nagu haystaan Soomaaliya inay nagumaysato ayay doonaysaa oo dalal reer galbeed ayay noo soo kaxaysatay xaakim Soomaaliya maxkamadda dacwadu taala madax ka ah ka yeelimayno xoog baanu isticmaalaynaa ilaa iyo Jubbaland baa anaga iska leh Soomaaliyana ma aqoonsana xuduudda anaguna aqoonsan mayno ciidankeena jooga waligood soo bixi maayaan waxyaaba caynka ah oo propaganda ah oo runtii shacabka Kenya lagu dhiirigelinayo dawladoodana inay daba istaagaan lagu midaynayo ayay sameynayaan runtii aqoonyahanka Soomaaliyeed inkastoo dhibaatooyin badan dhaceen oo aad loo kala baaxay oo runtii ay adag tahay in dareenkii wadaniyadda xataa uu iska yaraaday waxaa loo baahan yahay qofka aqoonta leh mas'uuliyad baa saaran gaar ah mas'uuliyadda saaran waxa weeye wuxuu arkayaa oo u muuqanaya waxa socda meesha ay ku dambeyn kari doonaan adduunkan aan joogno hadba nidaam baa ka sameysma nidaamkaas sameysma dad baa sameeyay waxaa la joogaa xilligii hadda Soomaali ay talo inta la haato shacabkeeda la wacyigeliyo dabcan shacabka Soomaaliyeed dad wanaagsan oo runtii wacyi gashan oo aqoonyahanka iyo siyaasigaba ka diyaarsan oo ka wadanaysan bay yihiin laakiin waxaa loo baahan yahay in lala dadkii iyo aqoontii la isku xiro la fahamsiiyo la tuso waxa meeshan ku lumaya
laga biiyo dareenka qabiilka oo ay hoggaamiye kooxeedyada iyo hoggaamiye maamuladu sameeyaan inta laga saaro dadka la tuso danta guud oo ah in dalkan uu naga dhaxeeyo asaga aan anagu leenahay dal kale oo aan leenahay oo aadayn uusan jirin ama dibadtag ama dal kale tag waxaad joogtaa qurbe waxaad joogtaa dal aadan lahayn oo markii la doono ama sharci laga qaadan karo ama markii la doono aad ka tahay dad laga tira badan yahay iyo dad la yaso iyo wax la mid ah marka dhul aan lagu yaseeyno dhulkaagii hooyo ah oo cidna ka lahayn oo aad heybad ku leedahay adoo leh inaad difaacan weydo oo runtii dad adiga kaa tabar yar ama kaa aqoon yar ay soo difaaceen gobonimadiisa keenaan waa ayaan darro ayay noqonaysaa haddii aqoonyahanku aanay kaalintooda qaadan waxaan rajaynayaa marka in ay ka hadli doonaan in shacabka soomaaliyeed la tusi doono meesha la taagan yahay maanta oo ah annagu inaan isku jeedno inaysan meeshaas ahayn meesha weligeed aan taagnaan doono soomaalidu waxay gaari doontaa haddii eebba edmo horeyna loo saadaaliyey heer ay ka mid noqoto quruumaha adduunkan ka taliya oo runtii awooddaan leenahay dhulkaan leenahay baaxaddiisa meeshan kulnaallo khayraadka ku jira dadnimadeenna marka la eego dad aada u qiimo badan oo dhul aada u qiimo badan degan oo runtii han weyn caalamku kala han jiray baa nahay haddana way soo noqon doontaa haddii aleydmo waxaana waa la gudbi doonaa marka waxaa la rabaa aqoonyahanku maanta waxa samaysmaya ayaa taariikhda qormaysaa noqonaysaa qof walba waxa uu maanta sameeyo iyo tallaabada uu qaado iyo codkiisa meesha uu mariyo ayaa berri qormaya lagulana xisaabtamayaa ama wanaag uu ku galayaayo dalkiisii iyo inuu hiliyey ku muujinayaa ama inuu ka eexday oo ka hiliyey ay ku muuqanaysaa aad iyo aad baad umahadsan tahay rofesor jabiil adigaa mada walaalkay intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii gaarka ah ee aanu ku eegaynay muranka u dhexeeya labada dalka iyo soomaaliya barnaamijka waxaa marti noogu ahaa rofesor jabriil oo bare jaamacadeed ka ah jaamacadda o c u ee gobolkan ohio dhinaca farsamada iyo kaamirada waxaa noo qaabilsanaa deeqashada soona barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo bashiir taajira tan iyo kulantida iyada dambe sidaas iyo nabaddiin